wandaawadayaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka himilada sare ee telefishinka aqoon bili oo toddobaadkii waqtigan oo kale ah si toos ay nooga daawataan dan barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa shan waddo oo loo baahan yahay inaad ka foo jignaato si aad kaga badbaado kuwa doonaya inay ku dhacaan adiga damacu waqti xadirkan waa mid sahlan in qofka la dhacana waxay u baahan tahay waqtixadarkan wax fudud oo keliya hase yeeshee mararkii hore in qofka qof kale uu dhaco aad bay u adkeed wadooyin badan ayuunu mari jiray oo weliba aada u adag haseyeeshee dunida aan maanta ku noolnahay in qofka kale uu dhaco kaliya waxay u baahan tahay wax yar oo daqiiqadaah isagoo adeegsanaya xeelada kala duwan haddaba barnaamijkeena waxaan kuugu soo gudbinayaa shan dhacdo ama shan waddo oo loo baahan yahay inaad ka foo jignaato si aan lagu dhicin waqti xaadirkan weliba iyadoo la isticmaalayo intarnetka loona baahan yahay inaad mar welibo ilaalo gaar ah aad kaga noqoto shantaasi aynu ku bilaabnay ow jief ojik waa khiyaanada ugu caansan ee dadka lacagta dhexay ee adeegsadaan saddex alaamadood ayaa lagu gartaa kow damac in lagu guliyo oo carabka lagugu lalaadiyo si aad u dhiirato labo inaad jeceshahay wax karorsi ayaa lagaga faa-ideysanaya waa arin aynu aadanuhu ka saman yihiin saddex inaad si sahlan lacag ku hesho ayaa lagugu carab lalaadinayaa saa daraadeed jief ojaq waa in lacag lagaa qaado oo lagu yiraahdo waan kuu shaqayneynaa laakiin faa-iido konton boqolkiiba ama lixdan boqolkiiba oo aada u sareysa ayaad ku helaysaa haddii aad bisha koowaad dhigato toban kun waxaad helaysaa shan kun oo faa-iide ah marba haddii aad aragto dad faa-iidada heerkaasi usareyso oo shirkad lahubo oo caana aan ahayn ama ganacsato loo yaqaano oo bulshada magac ku dhexleh aanan wadin ha ku kad soomin sababtuna waa inay jirin lacag si sahlan lagu faa-iido oo meel dhow ay wax waliba iska yaalaan waxaa laga maarmaana inaad tacabka u dhidido oo aad dadaal badan bixiso qowleysatada noocan ah waxay dadku ku shirqoolaan in marka hore kuusoo diraan faaidada ama faa-iidada aada ku balanteen kadibna ay ka faa-iideystaan dadka tirada badan ee u imaanaya marka lacago fara badan gacanta ay ku dhigaan mar qura ayaa la waanayaa meel ay jaan iyo sidoo kale cirbba ay dhigeen mida tan waa tan ugu sahlan ee dadku inta badan lagu dhaco faa-iide intaad raadinayso ugu dambeyn waxaad noqonaysaa mid ku hasaara wixii uu doonayay saaa daraadeed kafoojignow shirkad aan caanahayn meel loo tixraaca aan lahayn inaad ka raadiso faa-iido haddii bisha koowaad aad ka heesho waxaa hubaal ah bilaha dambe inaad raadinayso ama aada raadin doonto meel ay jiraan sa daraadeed ka foojignow labo barnaamijkeen waxaan kusoo qaadanaynaa qodobka labaadee loo baahanyahay o ah inaad ka foojignaato fariin abaalmarinta ah midatan whatsappka e sidoo kale messenger-ka ama qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aad isticmaasho ayaa lagugu soo dirayaa fariimo ku aadan inay ku haayaan faa-iido sadaraadeed ha ku kadsoomin lacagahaasi ama fariimahaasi ama lingiyadaasi kala duwan ee kaaga soo dhacaya qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aad ka isticmaasho sida whatsapka messenjer-ka ama xitaa imaa dex qodobka saddexaad waa fariinta youtube-kaanueigaar a dadka isticmaala aalada youtube-ka youtuube-ka waxay inta badan dadku raadiyaan kuwa subscribe-ka ugu badan haysto ama faa-iida ugu badan ee dhaqaale kasoo xareeya sidaa daraadeed linkiya kala duwan oo lagu jabsanayo akoontigooda ayaa loo raacayaa maraama loo diraa kadibna marky ku dhuftaan linkigaasi waxa ay noqonayaan mid bartoodii youtube-ka u gacangalo shaqsiyaadkii tuugada ahaa ee usoo diray linkiga sidaadaraadeedna kala wareega wax waliba oo youtubekooda ku saabsanaa dhaqaalihii aama dhaqaalihii bilaha ay u ka heli jirayna qofkaasi ayaa si toosa ula wareegaya saa daraaddeed kafoojignow lingiyada kala duwan haddii aada tahay youtuber in fariimahaasi lagu soo dirayo aada isticmaasho qodobka afraad waa foris foorkiska sanadihii u dambeeyey ayaa si aada loogu isticmaaliyay guud ahaan dalka iyo sidoo kale dibadda si gaara dadka soomaaliyeed waxay forokiska ugu daateen si waali ah ugu dambeyste hadda مجيرو فوركس رسمي أو كشقيا دل كينا سدرد دادا فايدة كرن سدي هل كاسي لكن او بين قسارة كالو كل مي هم تدودي ووينا اي او اي بيين سي فايدة او هلان او بين سميس النقن او فوركس اي قسارة كالو كل مي سدرد هدي اذن هين حرف اللي سي اهدا او يقان فوركس كا هكو من ان مركلة ادبو سعماشو فوركس قلبك وجودهم بين برامج كهملة ده سره. يعني كسر قادم هنا lacag soo qaldantay khayaanadan waxaa la kulmay dad badan oo mobylkooda ku isticmaala lacagta sida e v c ama e dab lacaga been ah ayaa laguu soo dirayaa kadibna fariin deg deg ah ayaa lacag igaa qaldantay ayaa lagu soo dirayaa haddii aada haraagaaga fierin oo aadan ka firjignaan si sahlan ayaa lagu dhici karaa inkasta oo xeeladan ay maanta iska gabaabsis noqotay kadib markii shirkaduhu wacyigelin fara badan ka sameeyeen oo bulshada looga digayay xeeladan oo dad badan sidaasi lagu dhacay waa inaad ogaato inaanu jirin qof inta uu irada kuusoo garaaco lacag gacmaha uu kusida kuu keenaya wax kasta ka shakiy ilaa aad indhahaaga wax muuqda oo la taaban karo aad ku aragto wax kasta oo lacag ku saabsan ha ku degdegin waqtigaaga qaado ka fiirso dadka khibrada u leh la kaashana macluumaad badan ayaadna halkaasi ka heli doontaa nambar sireedkaada mobylka iyo sidoo kale koontadada bankigana cidnaha la wadaagin si ay kuugu sayfgarowdo dhaqaalaha aada adigu markaasi haysato shantaasi qodob ee aan kor kusoo xusnay ayaa ah daawadayaal shanta qodob ee loo baahan yahay inaad ka foojignaato si aan laguu dhicin haddaba ka foojignow isticmaal xeeladaada isticmaal caqligaaga si aad kaga badbaado khasaare walba oo adiga ku imaan lahayd halkaas ayaan daawadyaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena himilada sare oo aan maanta kusoo qaadanaynay shan waddo oo loo baahan yahay inaad ka foojignaato si aad u noqoto مد gوuلaysته وxa هy شعayب deer و dhقن